السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا لهيك قلبي أنا جلس عدا جنل كنا شيء مشرف واحد رأي هاي السور دوادة هدي أتعمل كوبا السابقة الجنل كنا فضل سبسكرايب تاكي لاون جنبري الكفروسي هذا نقطة داودها كودا داودة برنامج دينا هدي أدهورين ولا جوكتي وأكون ما سندي على جوكتي تروح البدن وحنا كعجم مهدي علينا ناس إذا نودي رجلسد وهاد ولا جوكتي ونقوم بهاتي السحابتي نروح البدن ويلكم أيام كلها هذا نقول سبتهاي runtii waa qisada aan ka sheekeynayo ama arinta aan soo bandhigayo halka idin soo bandhigayo waa qiso ku dhacday gabar Soomaaliyeed kuna nool gobolada Soomaaliland gobol kamid ah waa arin hadda taagan ma ahan arin 1900 ah runtii hadaladeeda ama gabadha yani waxa ku dhacay qisada ku dhacday iyo ninkaas uu la dhaqmay marka dhageysatiin oo aragtiin bad idinku bal qiimeeyo oo inta qiimeysiin oo dabka saartiin bal qaybta commentiga fikirkiina noogu reeba runtii qofka inay dhibaato ku dhacday waa arin dhici kartaa balse dhibaataha kugu dhacda ma xumeeya in aad waliba adigu god lagu qodo lagu aasay hadana aad dhibaatadii ku sii tilaabsatid oo maxaa la yiraahdaa aad dhibaatadii aadan u jeedin oo arkin oo dabkii aad ku gubatay aadan u jeedin aad tiraahdo wali halkii baan kugu sugayaan kugu taaganahay runtii arrin waxay igu noqotay madaxayga qaadan weysay bal qiimeeya hadalkeedo ولا waxaan doonaynaa iga warantid qisadii kugu la yaab badnaad intaad wiil lahaa saawis ka soo martay wala la qisanku iska farbadinta muhiimka aan soo qaadanaya inaan baan isbaranay bari xalfad baan isku baranay inankii xalfad markaan isku baranay ayaaba wax dhacday waxaan ku wari habeenkii marka laba habeen wada hadlaynay ayaa habeenkii saddexaad ku wala waan tagay buuraman qabaneen wareegaya way bigu aan isku nimaadno aynu dasiita shana way baan ku waan isku nimi teenkii markaan isku nimaad goorta waan iska tagay buuraman qabtay 9 bilood baan buuraman ku maqnaa 9 bilood badee si fiican baa warshaksan daacad baan isku ahayn anoo 9 bilood jooga buurame ayuu habeenkii dambe la saaday wuxuu ugu dhahay in waxaan doonaynaa ku soo doonaan ku guursado way baan ku wari burca kale bigu dhinta shalay way baan ku burca yimi burca markaa yimi ayaa bigu wari waxaan doonaynaa ku guursado waa sax baan ku wari wuxuu ugu wari waxaan doonaynaa kula tago dadka ku dhahay la tagine reerkayga si sharaf leeyaga soo doon dadka wuxuu ugu wari madaxayo waxaan kugu soo doonto oo dhaqaalada mu haysan wiilko واسح بنكوري أنا بالوحصة في السمانة العقد بنكون كني العقد هاي وصدونا ويبيقولي أنا والله ويلكا سيد بحد دافع دوتش على والله حقيقة وده نفس ده هوريه تتواي بنكوري أنا العقد كني العقد هاي وصدونا ويبيقولي واسكتي حافظ أنا قلت إسلاء صبحي بقى الموبايل ايفون هيستي موبايل ايفون كهابان قاday wadaasankii 800 baa laga siistay waxaan ku lacagta qaado oo igu soo doono way bigoore wiilkii habeenkii halkii marka qiimaan uu maalmo haysta maarta moolkii gooniga iibiyaba habeenkii bartanka qiimada isku ogaan soo doono ayaabaan waybayna ku meel ka baxayba 7 cishan sugay lambarkiisa lambarka la ka waca markii iga qabto codkayga garto ayuu igu jaraa waan yaabay lacagta kama warwareeyo wajiga ka qaalisan isagii baan ka warwareeyaba kadib markaan maraa 8 cisho maqnaa habeenkii sagaalaad ayaan hanbaridiisa Facebook ku arkaano inaan Facebook ka galay soo markaa inaan kala guursaday inaan kala ugu mehersaday lacagtii aan siiyay anigu ku igu soo doona reerkayga ugu kaalay ayaabaan ku arkay Facebook hanbaridiisa waan yaabay horta waan u hanbaliyay markii maskaxdayda uu ka bixi waayay inaan kala weydiiyo waxaan ku war maxaa jira wuxuu u yiri intaas guursaday جوان يابا لعقتي تلفكاga ku gaday ha lacagtan moolkiga anigu ku iibiyay aan ku reerkayga iga soo doono adigu lacag ma haysid reerkayga igu kaalay oo dashir sarf leeso doono ayaaba gabadh kale ku mehersadayba de maskaxdeedu ka bixi weyday anigu lacagta kama warwareen laakiin jacaylkiisii de isaga aanu qabay xad dhaafka ha iyo dhaawac inta leegu ii geystay dambe wala duulka muuqaalkan daawanayo halkan xad fariino maranaysa wala horta de baraabishada uu isticmaalo wadayna dhalinyarada uu daawanaya marka waxaan leeyahay man jeclaan inaan qisadii horta soo dhex martay aan ka sheekeeyay anu lacagteedii imika moodin inaan lacagteedii doonayay laakiin jacaylkaadi ugu abartadii gaga baxday ayaan baan wallahi adkeysan waayay de maxaan ku dhahay xanuunkiisii an la imika la daala dhacaya walaalahayga qalbiga سائلك ويا بنتهين بنانا ويا بواحد يابتين أنا وين يابي إذا كم إلى يابتين يعني قف كبير آدم كأ إن مصيبة لو مليجو أو دني كان إني مصيبة قبل إنه مليجو بحيث هل سنة كاملة يعني كان حرير نقدر حي بيجري سدة عدبان أول حرير إنه حرير نقدر حيجري أو سكو يعني سكو كل سنين طبعا قبل تن أيضا بعد داعد هيد لأنه نكهدو داعد هريها يعني وحن قبل كل رقمي هانتي كل ما رقم كرين من أولي مادين qof daacad u jecel oo gabadhi daacad oo duu yahay taaniya qofka ha qiyaano oo ma xumoodanin wax qiyaano uma horeynin oo qoftii qof qiyaano uma horeynin dumarka qudhigoodu wax way qiyaanaano intay nimanka shukaansadaan oo maxaa la yiraahdaayay adduunyo been iyo u sheegaan haddana nimanka iska guursadaan dabcan de qof qiyaana soo ugu horeey laakiin adduunka mid ugu daran waxay tahay gabadhi inuu ku yiri waxaad imaataa
maxaa la yidhahdaa magaalada tan imow magaalada markaad timaadidna kadibna maxaa la yidhahdaa ehelkaagii kaa dooran maaye waan ku xadayaayo meherxed baan kugu samaynayaa iyaduna tiri maya ee qof waxay ahayd runtii aad iyo aad u sharaf badan bay ahayd gabadha tani waa qof aad runtii u sharaf badan waxay ka diiday in uu ninkani gabadha tani masaafaysto oo bannaanka kusoo mehersado meher aan xalaal ahayn oo maxaa la yidhahdaa gabadha ehelkeeda laga xadaayo inay xalaal isnayn ay dareentay ayadoo gabara wax isagoo nin raga garan waayay iyadoo gabara intay garatay ku tiri saas ma habboona wax habboonna ma ahan wax qumanna ma ahan inaga daa ee ehelkayga toos iga soo doono uu cududaarto ku yidhi anigu ma haysto wax aan kugu soo doonto amaba ayaan ehelkaaga aan siiyo ma haysto ay tiri dhib balo anigaa soo raadinaya bal taleefankii quri oo taleefankii keliya haye isaga kala xiriiri lahayd bay inta qaaday suuqa geysa soo iibisay oo u keentay lacagtii iyo qiimihii laga soo siiyey oon aysan geli ka isticmaalin ama aysan ka isticmaalin $1 ay u keentay waxay ku tiri lacagtan qaad kaanama ina adiga soo shaqayso adiga jeebkaaga ka soo bixisay oo kaleeto igaga soo doona ehelkayga bal iimaanka laga qaad hadduusan gabadha rabin uusan gabadha doonaynin gabadha lacagteeda intuu u celiyo oo siiyo muyiraada maya aniga wax soo raadinayo marmarsiyo kaleeto galo oo hawlo kala galo maya aniga wax soo raadinayo macquul maaha adiga maxaa la dhahayay waxaan kaa qaadina ehelkaaga doonto iyo waxyaabaha inkaas kale intuu keeno oo dhaho wuu isaga taga gabadhii oo sida maxaa la dhahayay ugu soo celiyo xataa lacagteedii iyo waxeedii gabadha xataa hadduu khiyaano ku samaynayo qofaa khiyaanaysid oo intaas oo maxaa la yidhahdaa bilood ama sanad iyo santi ama 2 sano ku dhawaad aad la soo xiriirayso waqtigiisa ka lumisay ma xumee khiyaaniya been aad kusoo xirigelisay oo aad rabtid maxaa la dhahayay inaad ku tiri weliba aan masaafaystoon ehelkaaga kaa xado oo haddana kasoo tagtay waxaasoo dhan oo lacagteeda aad ku darsatay ood ka qaadatay oo haddana lacagteeda intuu ka qaatay xataa ma tahriibin oo meelaha kale ma aadin intuu gabar guursaday weli hambaliyadiisa social media soo dhigay runtii waa arrin aad looga xishoodo waa looga xiixa waa aad iyo aad arrin looga xiixa weeyaan waa qof bini aadana wuxuu sameeyo wax ugu sharafta badan waa ugu sharafta daran waay runtii sharafi uma harinkaas waxaas gabadha kula dhaqmay ee sameeyey wax sharafo agtiisa taala habayraatee male maxaa yeelay reganimadiisiiba ku ciyaaray sharaftiisiiba ku ciyaaray magaciisiiba ku ciyaaray magacii soomaalinimo ku ciyaaray weliba maxaa yeelay intuu gabadhi maba xumaba inuu xiriir beena la sameeyo inuu qayaano shukaansi beena ku sameeyo jacayl beena inuu ku abuuro bal wuxuu ugu daray gobolka imow buu ku yidhi aan joogo si aan ehelkaa kaaga doonto okay bay tiri way timid aan ku masaafaystu ku yidhi way ka diiday waxay tiri waxaas xaaraan weeye mana habboone ehelka iga soo doono lacag ma hayuu yidhi lacag iyada lafteeda may haynine moobeelkeediba inta iibisay ku tiri hoo lacagtana moobeelkayga ka soo bixiyey oo aan maxaa la dhahaa layga siiyey qiimahana lai soo celiyey inta qaadid baa ehelkayga ka soo doono ba sharaf alla ka qaadku sharafta alla kaa qaad muu gabadha yidhaahda bololaal maya lacagtaada hayso ila ma rabiyo gabadhii hadduu rabo gabadhii oo gabar uu jecel yahay rabo uu guursada rabana intuu ka qaado gabadhii ku doono oo reerkii sidaa kaga guursada gabadhii inta uu khiyaano sameeyey bal eeg gabadhaas mustaqbalkeeda ku ciyaaray maxaa la yidhahdaa jacayl been ku abuuro qalbigeeda waxaad ilaa al'aankaabay tiri gabadhii isaga ayaan maxaa la yidhahdaa qalbigeyga saa ugu dhex jiray tiri oo jacayl been ku abuuro qalbigeeda ilaa al'aanka haystaa waa laga soo tegay oo khiyaano ku sameeyey wuxuu ku yidhahday gabadhii waxaan ehelkaan kaa soo doonanayaa aan ku xadow ku yidhi aan ku masaafaysto meheran xalaal ahayn maxaa la yidhahdaa lacagtii intuu ka qaatay buu naag kale ku guursaday haddana lacagtii bal ka waran waxaasoo dhan iyo fadeexadaasoo dhan sharaftu intay u taala ninka waxaas ku dhaqmay runtii markaan dhegaystay qisadatan gabadhatan markay ka sheekaynayso la yidhahda bal jacayl kii kuugu yaab badnaa jacayladii ku soo maray ama shukaansi aa shukaanstay shukaansigii kuugu yaabka badnaa ka sheekay marka la yidhi gabadhu saasay yani way naxday yani waxay ka sheekaysay garan weysay runtii anigu gabadha waxaan dhihi karaa abaayo ilaahay subxana watacaala garabkaaga galo ninkii shalay toole bahosha kugu tuuray kaaga tegay faa'iido kuuma lahan hadduu kuu soo noqdo hadda uu ku yidhahdo abaayo waan ku guursanaya xataa oo mustaqbal baan kaa rabaa wallowsan kaasi faa'iido lahayn faa'iidana kuu soo wadin walaa adiga walaa tuu guursaday qalbigaaga inta ka jirtid 2 ragco sunno a tuko ilaahay bari gacmaha kor u taag kadibna ilaahay waxaa ka barisaa qalbigaaga inuu ka midoobeeyo ninkaas asaga iyo macashirtiisa iyo maqayrkiisaba isku duuduubo raaci kadibna waxaad tiraahdaa ilaahu qalbigayga iiga midoobe ragcateen sunno a tuko oo bifadligiisa u tuko in aad ilaahay subxaana watacaala uu qalbigaaga ka mayro oo ilaahay bari haddaa intaa samaysid oo maxaa la yidhahdaa qur-aanka akhristo laabtana marsid adkaartan akhristo laabtana marsatid ilaahina barisid sujuudda ku barisid runtii anigu waxaan aaminsanahay inuu qalbigaaga ilaahay uu ka tirtiraayo ninkaas hadduu kuu soo noqdo xataa uu ku yidhahdo abaayo wanku rabaa kaas faa'iido uu kuu haya male inuu waqti kaa lumiyo iyo inuu mustaqbalkaaga ku ciyaara bas unbuu maxaa la yidhahdaa kuugu soo laaban hadduu kuu soo laabto lamna qof faa'iido la ma aha hadduu intuu jacayl beena keliya kugu abuuro saa kaaga tegi lahaa
uusan been kuu sheegi lahayn oo ku dhihi lahayn lacagtan adaan kugu soo doonaya uusan hantidaada naa kale ku guursan lahayn dabcan yacni qof been u sheego qof isaga uguma horreynin laakiin beenta uu sheegay oo ninkaas soo abaabulayay siduu kuu khiyaanay siduu xoolaha u dhacay asagoo maantiis wale wax ugu kalifaya aysan jirin runtii waa nin stupida baan dhihi karaa kaas meel kastoo iga daawanayana videoga daawanaya waxaan leeyahay damiir bini aadamnimo kuguma jiro kii raganimana warkiisaba dhaaf abaayo macaan qalbigana allah kugu qaboojiyo samri iman allah kaas iyo kaas faraha ka qaad qalbigaagana allah ka masaxan ku dhihi lahaa badel khayr qaba ku nasatid oo ku irtaahdid oo weliba farxad ku geliyaan ilaahay kaaga baryay inuu kusiiyo bismillahi kariim walaalahayga qaaliga waxaad ka codsanayaa fiidiyowga inaad sheergarisiin ood gabadhaas gaarsiiseen si ay u dhegaysato u aragto laga yaaba inta fiidiyowgan dhegaysato inay ilaahay inta u istaagto ay maxaa la yidhahdaa ragacteen sunna aad tukato adkaar akhrisato qalbigeeda mariso ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda saa uga masaxo uga tirtiro waa wax dhici karee min fadlag u sheergaree walaashaada si ay u aragto fiidiyowgan maxaa la yidhahdaa walaalahayga qaaliga ayaan ku kulanay barteena janalkeena Shayma Sharaf janalka nagala socotiin waa janalka Shayma Sharaf waa jeetiin walaalahayga qaaliga haddaa hore ila joogto kuma sidii joogsi qurux badan haddaa nagu cusubtay fadlan subscribe-ka like-ta iyo share-ta iyo comment-ga qurux badan naga ilaawo insha Allah waxaan idinkaga tagayaa salaanta islaamka السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.